dalka talyaaniga waxaa ka dhacay arinta wiilkan soomaaliga ah oo maxay idin shalagala maqribkii markay ahayd intuu basaskan dadku raacaan uu soo koray baska isagoon tigidka maaragtay laysaga baahan yahay oo basaska lagu soo raaco marka hore banaanka laga soo iibsada markaas markaad soo gashid mashiin oo kombyuuter oo lagu garaaca jirankaasaa lagu garaaca markaas marmarka qaarkood waxaa soo gala marka booliskan localka ah oo dowladda hoose ay leedahay oo fiiriya oo kontrola dadku inay kaararkii basaska lagu raacayay ay haystaan asaga laba gabdhood baa soo kordhay baa la yiri oo dowladda hoose tigidkii baa la weydiiyey muusan haysan markaas wuxuu furay boorso oo yar oo dhabarka ku situu furay boorsadii markuu furay boorsadii gudaheedii waxaa la yiri dokumenti inuu kala soo baxay ayaa loo malaynayay oo uu tusaayo barke caadiyan waxaa la sameeyaa dokumenti qofku markuusan markaas lacag haysan waa la ganaaxa ganaaxa marka inta dokumentiga laga qaato oo ciwaanka gurigiisa iyo meeshuu degan yahay lagu soo qoro ayaa guriga loogu soo dira marka boorsada invesh waxaa la yiri waxaa ugu jiray midiyo iyo qaadooyin oo bac ku jira yaa boorsada ku jiray midiyihii qaadooyinka meesha ku jiray buu hal midi intuu kala soo baxay yuu labadii gabdhood midna qoorta uga dhuftay midna dhabarka oo garabka korkiisa yuu uga dhuftay marka gabadhii garabka midu uga dhuftay baa aad mididii hoos ugu gashaa la yiri markaas wuu soo degay wuu orday wuxuu isku dayey baabuur kaleoo meesha marayay inuu dhex galo oo gudaha u galo baabuurkiina waa u suurtageli weyday wuu orday waa cararay meel huteelaho dhow agtiisa isagoo maraya meesha u dhoweyd dadkii oo dhanna uu qaylinayo buuqayo oo meeshu waa meel bad aho xeebaho waana wiigan digiyo sabti weeyo dad badan oo doonayay dalxiis meesha u tegay ay joogeen wuu orday naag qof dumarahoo cunug yar oo shanjira wadata yuu ka hortegay qofkii dumarka ahaydna mididii wuu ku dhuftay cunugiina midudu wuxuu uga dhuftay qoorta marka cunugii baa dhacay cunugii baa aad iyo aad u dhiig baxay waa loo gurmaday cunugii waa loo yimid dhaqaatar baa loola cararay asagii marka intuu gadaal marayba wuxuu galay meel oo meelahan doorada lagu kaydiyo oo doorada lagu xareeyo meel ah gudaheeduu galay meeshaas gudaheeda isagoo ku jira ayaa askartii maaragtay markaas loo yeeray iyo buuqii askartii soo qabatay waa la qabtay marka ninkii cunugiina isbitaal baa loola cararay oo isbitaal baa la geeyey waan gartay kadib ciidamada booliiska maxa ay sameeyeen ciidamada booliiska waxay sameeyeen horta ninkii waa lasoo qabtay waxaa loo maxkamadda markaas loo yeeray markii qofka lasoo qabto la xirayo booliisku qabto maxkamadda la geeyaa xeer ilaaliyaha saxiixa in la qofka la xiri karo uu xabsiga la geeyo xabsiga asagii loo diray wiilkii yaraana waa lala orday wiilka aad u dhiig baxahayay xalay habeenbarkii markay ahayd baa wiilkii yaraa oo shanjirka ahaa la qalay asagana waxaa la yiri waa lagu guulaystay oo dhiigiyo wixii waa la joojiyey marka hadda naftiisu khatar kuma jirtaa liya marka afar qof weeye saddex dumara iyo cunugan yarka ah oo shanjirka ah yuu dhibaateeyey ninkan soomaaliga ninka soomaaliga marka booliska iyo war bay soo saareen oo ay leeyihiin waa nin oo ay ka sheekaynayaan taariikh nololeedkiisa yurub intuu joogay maxay ku tilmaameen ciidamada booliisku ninka soomaaliga ay dhibtaan geystay ninkan waxay ku tilmaameen inuu nin 26 jira yahay nin waddankan euga talyaaniga mardhow buu yimid euga markii hore waddamadan reer yurubka 2015 buu yimid baa la yiri afar waddan yuu adag ka hor wuxuu warsaday magangelyo oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay holland denmarki germany iyo svetia yuu warsaday afartuba waa soo diiddiid may soo siiyeen hadda talyaaniga uu ku soo noqday bilo yar buu talyaaniga joogaa meel ku xaraysan yahay wuxuu warsadoo talyaaniga marka hadda warsaday in magangelyo oo sharciga la siiyo oo jentarkaasuna ku jiray waxay kaloo ku dareen inuusan hadda waxay ka arkaan siday u arkaan uusan ahayn nin xiriir la leh ururadan argagixisada ah oo kuwan muslimka ah oo bata kalaam iyo kuwaanayto oo argagaxa sameeya inuusan ka mid ahayn bay hadda ay u malaynayaan uu nin iska dhibaataysan oo sharci doona yahay laakiin war kaloo ay soo saareenna waxay yidhaahdeen waxay u malaynayaan inuu yahay
dadkan isticmaala waxyaabaha amaan dooriyayaasha. Waan gartay, ciidamada amaanka maxay ka sameeyaan kiiska wiilkan? Qofka marka dambiye noocaas ah inuu xad gudub nafta bini'aadamka iyo khatar inuu geliyo iyo inuu dad dhaawacayo waxaas qasab wax weeye waa la xiray, horta waa xirin yahay. Qasab marka waxaa lagu arkay waxa weeye qofka waxaana qofka dadka dambiga baaritaan buu u baahan yahay oo waa la baaraa in lagu cadeeyo cadeymo loo helo. Waxaana waxaa la yiraahdaa kan waxaa la yiraahdaa talyaaniga fragranza di reato baa la yiraahdaa. Marka adoo dambiga ku guda jiro oo gacanta kula jiro lagugu qabto cadeymo badanoo saa u badan ma u baahna. Marka waa la maxkamadaynayaa si dhaqso ah markay tahay, markaas maxkamadaha qasab wuxuu yeelanayaa ereyla dad oo difaaca tuusan abukaataas u qabsan karin. Abukaatiyaal baa xaafiiska jooga oo dawladdu bixiso kuwaasaa difaacaya. Markaas ka bacdina waa la xukumayaa, marka la xukumana wixii lagu xukumo unbuu xabsi ku dhammaysanayo. Dalka Talyaaniga waxaa ka dhacay arrinta wiilkan Soomaaliga ah oo maxaa idin shala gala maqribkii markay ahayd intuu basaskan dadku raacaan uu soo koray baska asagoon tigidka maaragtay laysaga baahan yahay oo basaska lagu soo raaco. Marka hore banaanka laga soo iibsada, markaas markaad soo gashid mashiin oo kombyuuter oo lagu garaaca jirankaasaa lagu garaaca. Markaas marmarka qaarkood waxaa soo gala marka booliskan localka ah oo dowladda hoose ay leedahay oo fiiriya oo kontrola dadku inay kaararkii basaska lagu raacayay haystaan. Asaga laba gabdhood baa soo kordhay baa la yiri oo dowladda hoose tigidkii baa la weydiiyey muusan haysan. Markaas wuxuu furay boorso oo yar oo dhabarka ku situu furay boorsadii. Markuu furay boorsadii gudaheedii waxaa la yiri dokumenti inuu kala soo baxayaa loo malaynayay oo uu tusaayo, barke caadiyan waxaa la sameeyaa dokumenti qofku markuusan markaas lacag haysan waa la ganaaxaa. Ganaaxa marka inta dokumentiga laga qaato oo ciwaanka gurigiisa iyo meeshuu degan yahay lagu soo qoro ayaa guriga loogu soo diraa. Marka boorsada invesha waxaa la yiri waxaa ugu jiray midiyo iyo qaadooyin oo bac ku jira yaa boorsada ku jiray. Midiyihii qaadooyinka meesha ku jiray buu hal midi intuu kala soo baxay yuu labadii gabdhood midna qoorta uga dhuftay midna dhabarka oo garabka korkiisa yuu uga dhuftay. Marka gabadhii garabka mid uga dhuftay baa aad mididii hoos ugu gashaa la yiri. Markaas wuu soo degay, wuu orday, wuxuu isku dayay baabuur kaloo meesha marayay inuu dhex galo oo gudaha u galo. Baabuurkiina waa u suurtageli weyday, wuu orday, waa cararay meel huteelaho dhow agtiisa isagoo maraya meesha u dhoweyd. Dadkii oo dhanna uu qaylinayo buuqayo oo meeshu waa meel bad aho xeebaho waana wiigan digiyo sabti weeyo dad badan oo doonayay dalxiis meesha u tagay ay joogeen. Wuu orday naag qof dumaraho cunug yar oo shanjira wadata yuu ka hortagay. Qofkii dumarkaahina mididii wuu ku dhuftay, cunugiina mididu wuxuu uga dhuftay qoorta. Marka cunugii baa dhacay, cunugii baa aad iyo aad u dhiig baxay, waa loo gurmaday cunugii, waa loo yimid dhaqaatar baa loola cararay. Asagii marka intuu gadaal marayba wuxuu galay meel oo meelahan doorada lagu kaydiyo oo doorada lagu xareeyo meel ah gudaheeduu galay. Meeshaas gudaheeda isagoo ku jira ayaa askartii maaragtay markaas loo yeeray iyo buuqii askartii soo qabatay waa la qabtay. Marka ninkii cunugiina isbitaal baa loola cararay oo isbitaal baa la geeyey. Waan gartay. Kadib ciidamada booliiska maxay sameeyeen? Ciidamada booliiska waxay sameeyeen horta ninkii waa la soo qabtay, waxaa loo maxkamadda markaas loo yeeray. Markii qofka la soo qabto la xirayo booliisku qabto maxkamadda la geeyaa, xeer ilaaliyaha saxiixa in la qofka la xiri karo uu xabsiga la geeyo. Xabsiga asagii loo diray, wiilkii yaraana waa lala orday, wiilka aad u dhiig baxayay. Xalay habeenbarkii markay ahayd baa wiilkii yaraa oo shanjirka ahaa la qalay. Asagana waxaa la yiri waa lagu guuleystay oo dhiiggii wuxuu waa la joojiyey. Marka hadda naftiisu khatar kuma jirtaa liya. Marka afar qof weeye, saddex dumara iyo cunugan yarka ah oo shanjirka ah yuu dhibaateeyey ninkan Soomaaliga. Ninka Soomaaliga marka booliska iyo warbay soo saareen oo ay leeyihiin waa nin oo ay ka sheekeynayaan taariikh nololeedkiisa Yurub intuu joogay. Maxay ku tilmaameen ciidamada booliisku ninka Soomaaliga ay dhibtaan geystay? Ninkan waxay ku tilmaameen inuu nin 26 jir yahay,
nin wadankan EU-ga EU-ga talyaaniga mar dhow uu yimid EU-ga markii hore wadamada reer Yurubka 2015 uu yimid baa la yiri afar wadan oo adag ka hor wuxuu warsaday magan galiyo oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay Holland, Denmark, Germany iyo Iswetsiya iyo warsaday afarta waa soo diidmay soo siiyeen hadda talyaani uu ku soo noqday bila yar buu talyaaniga jooga meel ku xareysan yahay wuxuu warsado talyaaniga marka hadda warsaday in magangelyo oo sharciga la siiyo oo centerkaasina ku jiray waxay kaloo ku dareen inuusan hadda waxay ka arkaan siday u arkaan uusan ahayn nin xiriir la leh ururadan argagixisada oo kuwan muslimka ah oo bata kalaam iyo kuwaanayto oo argagax sameeyay inuusan ka mid ahayn bay hadda ay u malaynayaan uu nin iska dhibaataysan sharci doonayay laakiin war kaloo ay soo saareen waxay yiraahdeen waxay u malaynayaan inuu yahay dadkan isticmaala waxyaabaha amaan dooriyayaasha. Waan gartay in ciidamada amaanka maxay ka sameeyaan kiiska wiilkan? Qofka marka dambiye noocaas ah inuu xadgudub nafta bini'aadamka iyo khatar inuu geliyo iyo inuu dad dhaawacay waxaas qasab wax weeye waa la xiray horta waa xirin yahay. Qasab marka waxaa lagu arkay waxa weeye qofka waxaana qofka dadka dambiga baaritaan buu u baahan yahay oo waa la baaraa in lagu cadeeyo cadeymo loo helo waxaana waxaa la yiraahdaa kan waxaa la yiraahdaa talyaaniga faragranza di reato baa la yiraahdaa marka adoo dambiga ku guday jiro oo gacanta kula jiro lagugu qabto cadeymo badano saa u badan ma u baahna marka waa la maxkamadaynayaa si dhaqso ah markay tahay markaas maxkamadaha qasab wuxuu yeelanayaa ereyla dad oo difaaca tuusan abukaataas oo qabsan karin abukaatiyaal baa xafiiska jooga oo dawladdu bixiso kuwaas difaacaya markaas ka bacdina waa la xukumayaa marka la xukumana wixii lagu xukumo unbuu xabsi ku dhammaysanayo.